وإنه إسكو قناع سنيا وحو هاسي وحو سن هاي سنين ورمرايكنا جوغنا إلهي بان كدارت نوشي دي شيء أنسو قدنا على صورين وابالله يا با داتها دا أرت ما أنت دانو الكفار وررمي نلاشي با كعصب وحي مركي كو عصبي وحو وين بيكولي ما أنت دادت كي بارتا إلي كدب جيسة كدب جيسة كدب جيسة سو نايا غاچا تهي رير ميد با تهي دقم با تهي نايا كايا أريق مليهيد نايا أمد كفريسو طول لمن نايا مليهيد هده ولا ريد ولا ريد واحد ترددك ولا ريد ولا ريد هده شرف ليهيد ما يورروا الشاقة ناك تندقن قحوم واحد قبصة بمرنية نا واحد واحد قبصة بمرنية هرطة ايه بدو يبقى بني سوك سوك بقرة دا وحي ران الشيقة ورشاشة دقراعة سوك تحكولي بقرة شاشة دقراعة شاشة دقراعة رسمية قبرنا كوين سارة وقرنة وقبر مريحانة هذه كوتا قرتا سناب شات كي اي ميشن سورة هذا اي بقرتو يكو امان تاحل كابرتو اقو مهد نقوار ساحي بدو ما شاء الله مثلا انت ابايو قبرنا وحلاذهن طلبة ليا ايادة دتك ايادة دتك كما قبتان مياه dadka ay iska daboodo mid kale maxay dishaa wallahi billahi han ishra kaazan naag wax ah ama wax dili karto ma faanto naagta naaga ugu fulaysan gabadha lagu halo hayna hada dambaajinay qorada waxa ku leedahay waxa ku leedahay ma taqaana ilka afa ku si qos shasha rasmiye na naagtan qabuurayaasha dadka dishaa xaqeen ku yaalana lagu soo xabaala una naagta aniga ma ii balamisin tolo ogaadeeno gabadhan ma ii balamisin dadka waalid wallahi isku eej baan hay ii balamiya ani ما فهمتين مركب هذا وحي تاي في روت بقرة داي اسو اسكرة دا تشبيع عب مهمة دا وحي تاي اني ما انت الرسمي اي مركي تابت عيبودي قبل نقر والو عداري لك حدا الا عركين اي فانت فارت تاي فرد ايه ابايو متى كلا متى لا جيست ابايو رسمي رسمي هلا رسمي ايسو قالي رسمي قالي وحي ربايو وحي ربايو وحي ربايو وحي جينا مع انتو ما سنتين ساوي قتي وما سنتين ابايو كلي ايه كوي قبلها الصوماليات أو دم بالجلو أنا قا دم بكبوس الدولين والله مركان أيان دار دتك على جقت الصومالية أيان دار دتك على جقت قبل هري دشي نو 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 أيان دار هادين هذي ما كان أيان تلو أرتا أرتا هني هني أيان تبى أيان تبى أيان تبى تلو بحيو أيان دار هني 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 مين مقشع كازن
gabadhan ayadoo wax dilayso dhulka dhigayso ma aragna mise gabar la saaraan aragna oo cagahan laga qabara ee afarta doqon ee la dhalatay ee iska daba wadamada noono gabadhu wiilasha dileen markii la dilay ka bacdina jumdds oo la jilciyay kadib baatan dusha laga saaray kaamirada lagu kor qabtay najma saase ahayd aad dulmiga ilaahay subxaanahu tacaala raali kama ahan een ilaahay ba feeraha ka dilaaciyay een magacanaagta ayaan lagu xiitixiito waxa la dhahay aan dhabax ayaan dhabax feeraha ka dilaaciyay dhammaantiin waa isaga kusoo noqon laakiin qadka dhammaantiin waa islaama asxaabay maantana waxaan leeday waxaan waa barangi gabadhaanay tool isma dagaalna rasmi reis waa keena waana hadashay halkan waxaan u furanay qolkan inaan uga hadalna gabdhaha soomaaliyeed ee walaalaheena oo la dulminayo oo loogu dhaarnayo in la dilaayo oo nairobi looga awood badan yahay ma fahantay labada gabdhood laba gabdhood isku qabiin laakiin annaga qofkii la dulminaa ayaa la jirnaa 2200 baa nagu daawanaysaan qolkan waa inaad soo follow garaysaan waxaan ku qabnaa barnaamij habeenka sabtida ah aada u xiiso badan waxaa lagu dooran doonaa madaxweynaha beesha mareexaan ay ku mateli doona tiktok si oo dadka u dhagaystaan cayaanka iyo dadka waalan iyo dadka qayliya iyo dadka codka soo bedeshay iyo dadka waalan si aan gacan ugu qabanno adag oo bir ah baan u dooran doonaa dhammaantiina soo follow gareeya si aad ula socotaan barnaamijkan kadib waxaan idin leenahay walaalayaalow gabadhaas rasmi rays ha la garab istaago gabadhaan kalena gabadha ha laga qabto oo soomaaliya wada istaaga oo dulmka ka hortaga qofka la dulminaayo waa inaad ka hor istaagtaan waxaan siinaynaa oo hadda noo saaran hodanaan siinaynaa waxaan maleynayaa qadan kuwiin horey u ruqansad hodan soo dhawow awr waa dhowa hibe iyo gabadha fulada iyo laandheeradaanba waa salaamayaa kuwiinay waa kaa qaadnaydhowsoo dhawacde maasha allah maxaa meesha lagu hayay yaan ku jirnaa maadaama hodanay nairobi joogto dadka ma aragtay adigiina waxaan rabaa aadsigmudan gelinaya ku socda waxaa umaleynaa inaan ka warqabin ayaan dhalad iyo waa daawata umaleynaa rasmi reys inay beryaanba isku dhegnaayeen oo rasmi reys ayaan dhalad waxay usoo qabatay ee ka hadashay kadibna ayaan dhalad ay u dhaaratay kadibna ay tiri barangi arrinkiiba usoo furnay qolka waxaana ku casuubnaa rasmi reys oon qolka usoo furnay waana noo timid barnaamijka saasu ahaa marka waxay tiri barangi ma ahayn walaalay gabadhaas intaas waana dhex marta waana run arrinkaasaan falanqaynay okay haa maasha allah waa arrin laga hadlo inkastoo hadda haddii oo si kasta loo falanqeeyo oo looga hadlo ay yihiin horta famil hoose oo famil aad iskugu dhow oo gabarii eedadeed ay yihiin oo wixii hadda ay ku jiraan famil hadaay xataa maraan suuqa tegay familka dhexdiisii ay meelmeel isla tagtaagnaayeenoo laga wada hadlaayay sidii loo soo afjari lahaa marka waxaan leeyahay dee ayaan dhaladay adigana waa fududaatay najma cawr ku fududaatay haddana rasmi inaa ku fududaata qalad bay kugu noqotay inkasta ehel aad tihiinoo dadka ehelka aadhow wixii dhammaanayano laindhihi la dhahayo anakaa isleh laakiinse way ka qaldan tahay rasmina waa naqaanaa waa gabar iska maskiin ah oo iska afdaaban oo qalbi nadiif ah waxaas hadda waxay markay hadlaysa xataa ay u arkaysay wax nolosheeda ay ka sheekeynaysa baar oo kale ay ka hadalsay ayada keligeed inay soo qaadan mugta baaraa kalaa laga soo qaatay arkayna wax weyn u aragta ma ahayn wixii iyadoo shalay la dhameeyey haddana inay xala isku noqdaana qalad ahayd oo shalay caadi inta la isku geeyay gacmaha issaareen haddana ay ka hadashay maanta qalad ay noqotay marka waxaan leeyahay
لأيل باتيني قعنو ده جيروس بالله دقا نتكعنو وائل مع دير روم أين لبا عدير كيل لبعد بعد علي مالكو حالي هدي دي بسكو بنقرا دينك انك استواد ساريو كي يكو دحجيران تطبالان يكو دحجيران أيه كان لغا ورسوغيان